الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد أيها الإخوة بشنو كلي أن هذا كشرنا وبش ربيع الأول وحصوبح الرمو بدن وضد بدن كوكت صويهين خلادات أح شرع على خلاف سن وضد بدني أي سمين يان مقالد النوع عاسه وحلقو السمين يا نبي صلوات ربي وسلام عليه وينين تيس أو لا شيغن أما تشعيل لا شيغن يا إن لا تشعليه بشن وحعالم الإسلام ميلا بدن وكم إذا كدعاه waxa loo yaqaan munaasabada isu imaadka iyo weynaynta yani nabiga sallallahu alayhi wasallam mawlidkiisa arintaasi waa arin shariicada miisaankeeda marka la saaro halis leh in khaladka la galo ama dambiga la galo ama bidcada la sameeyo ama wax shariicada khilaafsan lagu kaco waxay ka sii daran tahay markii aad huwiso shaati aan sax ahayn markaad u geliso nabiga lagu weynaynaya nabiga jacaylkiisa lagu sameynaya waa laba shay oo mid walba khalad yahay oo isa saartay nabi maxamed salawaatu rabbi wa salaamu calayh markuu dhimanayay diintan ilaahay soo dejiyay islaamka waxba kama dhimanayn wuxuu ka tagay diin buuxda oo meel wax lagaga dara aan lahayn in wax laga dhimana aan ogolayn sidaasuu nabigu diinta kaga tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbigeenna markuu waxyiga jarayay waxay ahayd mar uu dhammaystiray wixii addoommadiisa uu la rabay haddii ay diintu sidaasta oo dhammaystiran tahay nin dib ka yimid wuxuu keenay diin ma noqon karo rabbigeen wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii wa atmamtu calaykum nicmatii nicmadaydina korkiinna aan ku dhammaystiray wa radiitu lakum alislaama diinaa diinta islaamkana diin ahaan baan raalli idinka noqday ayadaasi waxay soo degaysaa kama fi saxiix albukhaari wamuslim nabiga xajkiisii xajatulwadaac ee ummadda uu sagootinayay isagoo carafa taagan casarka kadib ayay soo degtay sida xadiidka cumar uu tilmaamayo xajka markuu nabigeennu ka noqday sal alayh wasalam muddo saddex bilood ka yar buu noolaa ayaddu waxay tilmaamaysaa marka waxyigii inuu gabagaba yahay diintii ummaddan loogu talagalayna inaysan waxba ka dhimanayn mar labaad weeye waxay tilmaamaysaa inay geerida nabigu soo dhowdahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh mar hadday sidaas tahay oo rabbi inoo caddeeyey inay diintani dhammaystirantay wixii ka dambeeyey waxyigu markuu degayey nebigiiyo saxaabadiisa wixii ka dambeeyey oo la keeno oo ummadda diin looga dhigaayay diin ma noqon karo waa uu lugooyo wakhti iyo xoolo iyo wax badani ku baxayaan laakiin ilaahay agtiisa aan waxba ka ahayn alimaamu malik calayhi raxmatullah ayaa wuxuu yidhi ruuxii bidca la yimaada waxaan waagaas jirin dib intuu ka keeno ruuxii ummadda diin uga dhiga wuxuu sheeganayaa kaasi nebi maxamed inuu fariintii ilaahay u soo dhiibay inuu khayaamay saasuu sheeganaya maxaa yeelay allah hadduu leeyahay diintii waan idiin dhammaystiray adiguna aad leedahay waxbaa ka yara dhimanaa oo mawliidkaa laga tegay oon ku darahayaa soo macnaheedu ma aha alla waa soo dejiyey laakiin nebi maxamed baan dadka u sheegin tuhmo nebiga aad tuhmaysaa meesha ka soo baxaysa imaamu maalik calayhi raxmatullah hadalkiisu saasuu dhacayaa markaasu wuxuu akhriyey aayaddan ah alyawma akmaltu lakum diinakum markaasuu haddana wuxuu yidhi
maalinkaasi waxaan diin ahayn diin ma noqon karo wixii maalinka diin ahaa diin ah waxana daliilkeedu ay tahay nusuus aad u fara badan oo quraan iyo sunnaba leh oo tilmaamaya diini inay tahay wixii ilaahay soo dejiyay xalaal waa wixii ilaahay xalaaleeyay xaraamina waa wixii rabbi xaraameeyay sharcina waa wixii rabbi soo dejiyay cibaadana waa wixii daliil iyo loo helo nas loo helo laakiin waxa weeye haddii la furo iridda iyada ah oo la yidhaahdo nin walowba dee wixii kula quman ku soo dar oo ay noqoto irid furan waxaa dhacaysa sidii ku dhacday kutubtii ka horreysay qur'aanka kariimka inkastoo rabbigeen ilaaliyey oo qur'aanka xifdiyey oo sunnada xifdiyey haddana tawreed waxa bedelay waxay ahayd faragelintii lagu sameeyey ee bidac iyo siyaadaad iyo inta lagu daray waxna laga dhimay kitaab samaawi uu ahaa asalkeeda injiilna sidoo kale wadaadadoodii iyo suufiyadoodii iyo culimmadoodii baa farageliyo diintii waxna ka tuuray waxna ku daray saasay diin bedelan ku noqotay laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala shareecadan wuxuu ku xifdiyey markii kelimo nin wadaadada ka mida intuu isyidhaahdo khayr baa ku jira uu meesha ku soo daro oo kitaab ku qoro oo wax u raaraadiyo waxaa imaanaya culimmada qaar daaha ka faydaya oo leh warkaasi daliil ma leh diintana ka mid ma aha meeshaasaa lagaga tegaya waa dhimanaya mid kalaa imaanayo waxbuu raaraadinayaa meeshuu ku soo daraya kuwo kalaa ka daba imaanaya markaasay meesha ka saarayaan sidii ilaahay u soo dejiyey 1400 oo sano ka hor sidii ilaahay ku soo dejiyey bay baaqi ku tahay ilaahayna wuxuu ku xifdiyey tabaaraka wa tacaala dadaalka culimmada iyo difaaca ay ugu jiraan shareecada nabiga sallallahu calayhi wasallam kitaabka iyo sunnada inaan waxba lagu soo darin iriddaasi haddii la furo marka bidaca khatarteeday leedahay saas daraaddeed bay a'immada sunnadu aad uga dagaalami jireen xataa haba yaraato xataa wax yarba adigu u maleeh alimaamu maalik calayhi raxmatullah nin baa u yimid markaas wuxuu ku yidhi maaligow xaggee baan ka xarmadaa xaggee baan xajka ama cumrada ka xidhaa markaasu wuxuu ku yidhi waxaad ka xidhataa dilxulayfa meeshii nebigu ka xarmaday markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga inaan masaajidka ka soo xarmado masaajidka madiina qabriga agtiisana ka soo xarmado ha samaynin buu ku yidhi maxaa yeele waxaan kaaga baqayaa fitnan kaaga baqa markaasuu yidhi oo maxay tahay fitnada ku jirta dhowr mayl ama dhowr kilomitir oon siyaadiyey maxaa dhiba ku jira dilxulayfa iyo madiina iyo masaajidka nebigu sal alla alayh wasalam dhowr mayl bay isu jiraan waxoogaa maylal oon siyaadiyey ama dhowr kilomitir oon siyaadiyey maxaa dhibo ku jira sida maanta lagu leeyahay oo maxaa dhibaato ku jirta waan isu nimid waxna waa sheegsheegnay nebigaan xusnay siiradii baan akhrinay fulaan callaan maxaa dhibo ku jira alimaamu maalik calayhi raxmatullah wuxuu yidhi fitnada ka weyn maxay tahay inaad isu aragto in aad gaadhay khayr uu nebi maxamed ka gaabiyey fitna ka weyn miyaa jirta nebi maxamed khayr uu ka gaabiyey oo gaadhi waayey inaad gaadhay adigu inaad isu malayso fitna ka weyn ma jirta buu markaasuu aayadda qur-aanka akhriyay fitnan kaaga baqayaa buudhiniyo falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim kuwa amarka nebiga khilaafaya ha ka digtoonaadeen oo ha iska jireen inay asiibto fitno iyo cadaab weyn ama cadaab xanuun badan maxaa fitnada ku jirta ay tahay maxaa dhibo ku jira waa haddaad salafka u fiirsataan ridwaanullaahi calayhim meesha ay ka taagnaayeen ma sahlana cabdillaahi ibni cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa waxaa dhacday nin baa agtiisa ku hindhisay markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah wasalaamu calaa rasuulillaah markaasaa ibni cumar wuxuu yidhi wa ana aquul alxamdu lilaah wasalaamu calaa rasuulillaah walaakin maa haakadaa callamanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam aniga laftaydu waxaan leeyahay buu yidhi salligana waan qabaa iyo nebiga salaantiisa laakiin nebigu saa wax nooma barin markaan hindhisno
wuxuu nabaray inaan idhaahno alxamdulillaah ama wasalaamu calaa rasuulillaah jeebkagaagta keentay buu ku yidhi. Oo maxaa ku jira in nebiga la salaamo? Soo nebiga ilaahay ma amrin salaantiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxaa dhiboo ku jira inaan idhaahdo wasalaamu calaa rasuulillaah? Dhibaatada ku jirta nebi maxamed baan sidaa wax noo barin waayo. Meesha in salliga la geliyo ama salaamta nebiga kama haynu yidhi. Hadihi alxaqiiqa. Salafka ridwaanullaahi calayhim, Saciid ibn Musayyab, sayidu taabiciin wa afqahu taabiciin, ayaa isaguna wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a nin qoraxdu markay soo baxayso laba ragcadood ka badan tukanaya, rukuucda iyo sujuudana dheeraynaya. Markaasuu ku yidhi, maxaad samaynaysaa? Waan tukanayaa buu yidhi. Oo sidan aad u tukanaysaa? Haa, cadaab baan kaaga baqayaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, oo waxaad leedahay ibnu Musayyabow, ma waxaad leedahay ilaahay salaaduu kugu cadaabi? Waa war caamo waay, salaadaa cadaab keeni. Markaasuu wuxuu yidhi, salaada ilaahay kugu cadaabi maayo, laakiin sunnada aad khilaaftay buu kugu cadaabi. Salaada sibaa lagu faray, sidii si aanan hadaad u tukato waa sunnadii ood khilaaftay, khilaafkaasaana lagugu cadaabi, laakiin salaad cadaab ma keento. Maynan fududaysan jirin arrimaha qaarkood arrintan marka weyn, ciidan weyn, isu imaadka, mudaaharaadka, jidadka la marayo, dumarkii ragga isdhex boodaya, durbaanka la garaacayo, waxa la akhrinayo, war hawsha sidaa u weyn rabbi ma ka qarsoontay, rasuulkiisase ma ka qarsoontay? Allah tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana rabbuka nasiya, ilaahay wax ma halmaamo. Rasuulkiisuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax ilaahay noo dhowaynaya. Xadiidka Tabaraani soo saaray min xadiidi abi dharin alghifari wuxuu leeyahay, tarakana rasuulullaahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wamaa min taa'irin yuqallibu janaaxayhi fi lhawaa ila waqad akhbara canna minhu cilma. Markaasuu wuxuu keenay xadiiskii nebiga sal alay wasalam uu yidhi nebigu sal alay wasalam, maa min shayin yuqaribu min aljanna wayubaacidu min annaar ila waqad buyina lakum. Shay janna idiin dhowaynaya ma jiro, naar idinka fogaynaya ma jiro, ilaa waa laydiin caddeeyey, wax idiin laaban ma jiro. Shimbirta hawada maraysaba haddii nebigu war ka sheegay xafladda intaa la eg in waxba laga haynin, maxay ku tusaysaa? Iyadoo weliba uu jiro sababkii keeni lahaa, maanicna uusan jirin, waxay ku tusaysaa inaysan diin ahayn. Diin maaha. Saas daraadeed ixtifaalaadkaasi waa bidco. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummaddiisa wuxuu uga digay bidco oo dhan. Iska jira wax kastoo dib laga keeni doono oo diin laydinka dhigi doono. Waxaan maalinkaa diin ahayn diin maaha. Aniga saxaabadaydu waxaan haysanno dadka haysta ayaa firqada badbaadaysa. Aniga iyo saxaabadaydu waxaan haysanno ciddii khilaaftayna firaqda halaagsamayso ku jira, asagu wuxuu dooniba ha sheegtay siduu dooni isagu wax u sheegto. Sidaas daraadeed waxaa laga maarmaana inaan lagu kadsoomin. Dad badani waxaa kadinaya, waxaan waan arki jirnay, waa la soo waday, culimmadaa waday, sheekh Ebel baan ka soo gaadhnay. Laa cismata liaxadin bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cidda macsuumka ah ee wuxuu dhaho iyo wuxuu sameeyo ay diin tahay waa uu nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam. Ciddii kaloo dhan warkiisa wax laga qaatana waa leeyahay, waa wixii diinta waafaqa. Wax la tuurana waa leeyahay, waa wixii diinta iyo daliilka khilaafa. Waanu soo gaadhnay, waanu arki jirnay, daliil ma aha sharci ah. Sidaas daraadeed yaan la kadsoomin. Bidacda iyo mukhaalafaadka sharcigana yaan lagu dhicin. Ummaddana ha looga digo ninka ku madax adaygaya ee ku adkaysanaya, isagaa rabbigii la kulmi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka helaba, laakiin adiga waxa ku darsanay. Ummaddana ha looga digo, ha laga baraarujiyo. Cabdullahi Mas'uud radiyallahu tacaala canhu waardaa ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo maray dad masaajidka fadhiya. Nin iyaga ka mid a wuxuu ku leeyahay, boqol goor tasbiixsada, war subxaanallaahi boqol goor dhaha, subxaanallah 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 subxaanallah, boqol baa la tirinaa.
war alxamdulillaahi boqol goor dhaha alxamdulillah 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 boqol goor baa la tirina laa ilaaha ila allah boqol goor dhaha boqol goor baa laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah boqol goor baa la dhihi cabdullahi ibn mascuud baa soo dul istaagay war waa maxay waxaad samaynaysaan haddii ilaahay baan xusaynaa bay dhehe ma sidan aad ilaahay ku xusaysaan ummaddii muxammaday alla halaagiinnu deg deg badanaa buu yidhi saxaabadii nabiga idinla wada joogo weli geeriyooninoo dhexdiinna jooga maryihii nebigu ma duugoobinoo waa kuwan weelashii uu isticmaali jiray weli ma jajabin waa yaallaan durbana waxaanaad bilowdeen miya ilaahay baan ku dhaartay buu dhi laba mid way arrintu inaad diin ka khayr badan diintii nebi maxamed hesheen oo diin ka khayr badan oo ka fiican tii nebi maxamed aad ku socotaan iyo inaad irid baadinimo aad furateen labada mid waa ama baadi jidkeed baad furateen ama diintii nebi maxamed ka fiican baad hesheen labadaa kee wey u fiirso maxaa la isku haystaa cabdullahi ibn mascuud muxuu haystaa alxamdulillah waa mashruuc laa ilaaha ila allah waa mashruuc allahu akbar waa mashruuc laakiin muxuu ku dhegan yahay soo rida tiriya wuxuu ku yidhi anaa idinka ballan qaadaya xasanaadkiina inaysan waxba dayacmine dunuubtiina tiriya buu ku yidhi dembigiina tiriya ama xasanaadka meel bay taallaa taasi markaasaa waxay yidhaahdeen ibnu mascuudow waxaanu doonaynay khayr unbuu ah hadalka waad nagu adkaysay laakiin khayr doon baan ahayn markaasu wuxuu ku yidhi imisa khayr doonaysaa oo khayrkay doonayaan aan helaynin waan doonayay bas niyadaydaa fiican nebiga jacaylkiisaan u samayn nebigaan weynaynayaa aniga qalbiga sax iga ah inama alacmaalu binniyaad keliya kuguma filla waa inuu qalbigaaguna toosan yahay maqsuud qasadkaagu waxa aad samaynaysana uu yahay wax daliil leh oo kitaab iyo sunno ku sugnaaday wa ilaa qalbigayga fiican kuu shafeeci mayso waxna kuu tari mayso marka walaalayaal saxna maaha nebigaan jecellahay baan u samaynaynaa sax maaha jawaabteeda taa ilaahay baa ina siiyey salawaat tabaaraka watacaala rabbigeen sida uu leeyahay ninka la yidhaahdo xasan albasri xasan ibn abilxasan albasri taabicigii jaliilka wuxuu yidhi dad baa waxay sheegteen inay nebiga jecel yihiin markaasaa ilaahay wuxuu imtixaanay aayaddan uu ku imtixaanay ma jacayl baad sheeganaysaa ruuxu wax kasta wuu iska sheegan karaa ibni aadanka ruuxa ugu daciifsan wuxuu rabuu sheegan karaa kooda ugu caqli yar ee ugu diin yar ee ugu dadnimo xun wuxuu iska dhihi karaa samadiyo dhulkaanaa iska leh wuxuu doonuu iska sheegan karaa sheegashada ruuxaan wax sheegan karin ma jiro nebigaan jeclahay waa la iska sheegay laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala dadkii sheegtay nebiga jacaylkiisa wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii nebiga waxaad ku tidhaahdaa haddaad alla jeceshihin jacaylkiinuna dhab yahay iraaca aniga dariiqayga mara sunnadayda qaata jidkayga soo mara laakiin jidkaagiina waa khilaafaynaa waxaan jirinna diin baan ka dhiganaynaa waanan ku jecel lahay isma qabanayso kaaf iyo kala dheeri weeye kala daa laba arrimood is aqbalaya maaha allah baa xukumay dadka nebi maxamed jecel waa dadka sunnadiisa raacsa waa dadka bidcada ka fogaaday waa dadka mukhaalafaadka shareecada khilaafsan iska fogeeyey sunnadiisii wixii sugnaadayna ku sugan dadkaasaa alla jecel rasuulkiisana jecel salawaatu rabbi wasalaamu caleyh binasi alaaya ama mukhaalafa maca adicaai almaxaba waa arrin aan suroobi karin lilxadiidi baqiya wa fi lmazaadati maziid biidni illahi tabaaraka wa tacaala fasalluu.